guddigunku kooban tuma isan tuxubnood ee ku shaqeeya doona doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo lamid isku xigeen ee dowlad goboleedka koonfur galbeed ee maalintii shalay oo daqlabiidla iyo ka ansaxiyeen baarlamaanka koonfur galbeed iyo geeka kulanja koowaad iyo kaweeladeen magaalada baydhabe xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka koonfur galbeed mayna kulanka shir guddoomiye guddoomiyaha ku meeldeerka baarlamaanka koonfur galbeed xasan cabdinuur albaro maynu sahay ajandaha geeka kulanka doorashada guddoomiyaha guddiga doorashada iyo xubno kale oo kumid ee guddiga kulanka iyo xaadirinta mishanta xubnood ee guddiga doorashada islamarkaasna intii uu socday hay'ad guddiga iyo isku dhan dooradayeen xubno shal duwan iyo guddoomiyaha guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ma ayan dooradeena cusmaan buule macalin meele shukri cumar lanka dooraday ku xigeenka guddoomiyaha guddiga iyo xogeeyaha guddiga iyo saas oo kale lan dooraday injineer ibraahim saas oo kale xubno iyo isku dhan dooraday shan xubnood kale oo guddigan qaabilsan dhinaca maaliyadda siduu ka dhawaaqo guddoomiyaha ku meel deerka baarlamaanka koonfur galbeed xasan cabdinuur albaro geeka mayni yaalehe guddigii doorashada inay isliskooyo guddoomiye iyo ku-xigeen iyo mayle raaye xokeen ay isku dooradaan intaas kadib guddi hoosyada kale iyo isku dha dooradaan iyo nahor yaali guddigii shiri anin la kulmi ma isku dooradeen guddoomiye ku-xigeen xokeen kadib may kale isku dooradeena xibno oo guddiga maaliyadda ah guddigaas haddana guddoomiye isku dhex dooraday tan kale xibnaagi heri oo guddiga maaliyadda ha ku heri guddoonkana ha ku heri oo guddiga doorashada tan xibnaadanadan iyona mayle reey guddi oo maarana qabanqaabada diwaangelinta doorashada musharaxiinta iyo qabanqaabada doorashada guddigaasuna intaas hal saarigi todoba hirmaado hirtihay iyona marna guddoomiye isku dha doorteen guud ahaan guddigana isla shaqeeye aan oo guddoomkii haddii ku roogana la shaqeeye dad kale oo qubro ah oo marna arrimaalku ulkaalada doonana jaraayan haddii ilaaher weli geeka ku bilowdo ma in gudubaana ah habraa'igii doorashada dhowaan yala ka weedantii magaalada baydhabe ee xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo fudhiida doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo labalamadii isku xigeen guddiga doorashada ee shalay iyo meel mariyan xildhibaanada baarlamaanka koonfur galbeed ayaa lagu sugahay intii iyo hasaaran habraaca doorashada sidan ka dhowsa lan dadejiyey howlo shaqe ee horyaala baarlamaanka faysal maxamed isaaq warbaahinta dowladda koonfur galbeed baydhabo